بسم الله الرحمن الرحيم دور وناكسن لغا استيال رمضان وناكسن هالكاني واريديو كلمية كسو دوادا قطبة دورار كاني دي هاينما انتا كو دوغو واوين حيصد يكال حد حدو شو دي حيصا مشرحين تجوب لانو كسماية كتاغن يقرح قردو هالكاسي لغو فشيلية حزبiga uu hoggaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh oo war ka soo saaray khilaafka dawladda kala dhaxeeya galmudugo maxkamadda ciidamada oo xukun ku riday askari Muqdisho ku dilay darawal mooto bajaaj dawladda UK ina malaayiin dollar ay ku caawineysa wax ka qabashada abaaraha Soomaaliya Soomaalida Koonfur Afrika oo diyaar garow ugu jira kulan ay la qaataan madaxweyne Farmaajo iyo wafdi uu hoggaaminayo madaxweynaha Puntland oo galkacyo ka wada qorshe lagu kordhinayo ciidanka isku dhafka ah ee magaaladaasi ka howlgala tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee KNN ay qabato oo maanta ay ku tartamayaan iskuuladii ugu badnaatan iyo bilowgii barnaamijkan danyarta ku nool magaalada Baladweynaha waxa ay dalbanayaan in laga taageero ciidsiinta caruurtooda tartanka loogu jiro ra'iisul wasaaraha Ingiriiska oo bilowday iyo arday ku dhimatay dab qabsaday iskuul ku yaala waddanka Hindiya. Mad kala ku cel. Warbaliyo waran, maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka de, ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa been raad ma leh. Kulmiye ka dhageyso. Wayna ka hadaba. Intaas waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa imikana waxaad ku soo dhawaataan warkii oo dhameystiran wadajir waxaa idin kugu waramaya duhurkan Burhaan Diini Faraxiyaan iyo Xawluul Cubeyd warka waxaa soo saaray Cabdiqani Cabdullaahi taariikhduna waa 25ka bisha shanaad 2019ka dhinaca kalena waa 20ka Ramadaan sanada 1440 Hijriya ku soo dhawaada dhageystayaal warkii oo fidsan ayna ku bilowna ee wararka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubada Hoose waxa ay sheegayaan in xiisad iyo kala xudxudasho u dhaxeysa musharrixiinta u taagan xilka madaxtinimada maamulka Jubaland ee magaaladaasi ka taagan tahay sidoo kalena wararka aanu helayna waxay sheegayaan in ciidamada amniga ee Jubaland ay magaalada Kismaayo ku fashiliyeen qarax la doonayay in dad lagu dhibaateeyo wariyaha Cabdiqani Cabdullaahi Ibrahim oo la socday ayaa istuudiyahan ugu la sugan warkana naga diyaariyay Kismaayo xarunta kumeelgaarka ee Jubaland waxaa ka jira xiisad u dhaxeysa xubnaha kala taageersan musharrixiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee maamulkaasi iyo sidoo kale loolan dhexmaraya musharrixiinta loolanka ayaa ah mid musharrixiinta ay ugu jiraan helista xubnaha baarlamaanka ee la soo xulayo Axmed Madobe madaxweynaha maamulka Jubaland ayaa waxaa lagu eedeeyay inuu xadidayo dhaqdhaqaaqa musharrixiinta ee gudaha magaalada Kismaayo ee doorashada lagu wado in lagu qabto toddobaadyo kadib khilaafka ayaa ka taagan soo xulista ama khilaafka ayaa ahmid ka taagan odayaasha soo xulaya xildhibaanada oo la doonayo in tirada guud ay noqdaan 57 xildhibaan balse tirada lagu waramayo in la qorsheynayo sidii loo kordhin lahaa qaar ka mid ah odayaasha ayaa weli ku sugan magaalada Muqdisho waana taas mid sii kordhinaysa xiisadda ka taagan magaalada Kismaayo ee musharrixiinta u dhaxeysa musharrixiinta ayaa sidoo kale dhaliilay qaabka lagu wajahayo soo xulista xildhibaanada dooran doona madaxweynaha Jubaland ee doorashadiisa diyaar garow ay ugu jiraan shar ujeeddo badan ayaa lagu qabanayaa magaalada Kismaayo oo inta ugu badan lagu taageerayo madaxweynaha haatan kursiga uu ku fadhiyo rabo inuu ku soo laabto ee Axmed Madobe guddiga doorashooyinka ayaan halkaasi ku qabtay kulamo ay odayaasha iyo bulshada la leeyihiin kuwaasi oo ay dhaliileen musharrixiinta u taagan qabashada xilka madaxweyne ee Jubaland sidoo kale wararka ugu dambeeya ee magaalada Kismaayo waa wararka ugu dambeeya ee ka imaanaya magaalada Kismaayo ayaa waxay sheegayaan in halkaasi qarax lagu fashiliyey ilaalada xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ka mid ah musharrixiinta u taagan xilka madaxweyne ee Jubaland ayaa goor dhow fashiliyey qarax miino oo lala damacsan in lala beegsado xildhibaanka sida ay la wareediyo xildhibaanka ka agdhow ay ku warrameen qaraxa ayaana laga helay guriga oo xildhibaan Xidig ka degan yahay xaafadda la yidhaahdo isku filan ee magaalada Kismaayo musharrixiinta Kismaayo ku sugan xilligan markii Axmed Madobe laga soo tago ayaa kala ah xildhibaan Cabdirashiid Xidig Cabdinaasir Seeraad iyo sidoo kale Sheikh Daahir kuwaasi oo dhammaantood mid waliba uu haatan leeyahay ilaalo u gaar ah islamarkaana magaalada laga dareemayo waa maasanta Cabdiqani xisbiga uu hoggaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa war waxay ka soo saareen khilaafka dawladda kala dhaxeeya mas'uuliyiinta galmudug Axmed Maxamed Ibraahim markan ay noo faahfaahiyo
war qoraal ah uu soo saaray xisbiga uu hoggaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa looga hadlay khilaafka sii xumaanaya ee u dhexeeya maamul goboleedyada dalka jira xubna kamid ah iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya isla markaana taageero loogu muujiyay qoraalkaasi heshiiska nabadda iyo waxwada qabsiga ay ku heshiiyeen maamulada Puntland iyo Galmudug kaas oo maalmo ka hor uu ka dhacay magaalada Galkacyo ee gobolka Mudug qoraalka xisbiga UPD uu soo saaray ayaa lagu yiri waxa waajib ah in mudnaan gaar ah la siiyo arrimaha ku gidaaman xalinta khilaafyada taagan si loo horumariyo Soomaaliya inteeda kale loona adeego shacabka Soomaaliyeed ee la daalaa dhacaya dhibaatooyinka ku hareeraysan waxaan bogaadinaynaa heshiiska Jabuuti ku dhaxmaray maamulada Galmudug iyo Ahlus Sunna wal Jamaa'a kaas oo garwadeenka ahaa urur goboleedka Igaad isla markaana uu horseeday heshiiskaasi midnimo siyaasadeed oo ay heleen reer Galmudug ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud oo hoggaamiyo dowladda federaalka ayaa loogu baaqay inay joojiso faragelin lagu sheegay inay ku hayso maamul goboleedyada dalka ka jira isla markaana ay fasaxdo dhaqaalaha laga xayiray maamulka Galmudug si ay u maareeyaan baaliyari adeegyada shacabkooda ay u qabtaan ugu dambeyntii qoraalka uu soo saaray xisbiga UPD ee uu hoggaamiyaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa lagu taageeray dadaalada ay wadaan beesha caalamka iyo AMISOM ay ku aadan in Jubaland ay ka dhacdo doorasho xalaal ah oo lagu kalsoonaan karo taa beddelkeedana laga fogaado wax waliba ay dhibaya hanaanka doorashadaasi qoraalkan ayaa yimid ka gadaal markii madaxda maamulada Jubaland iyo Galmudug ay iskaga baxeen shirkii garoobe ka dhacay ayna sheegeen in shirkaasi uu ku soo dhamaaday fashil iyo isfahamwa geesta kalena ay muujiyeen cabasho ka dhanaah dawladda federaalka ee Soomaaliya balse maalmo uun kadib ayaa madaxweyne farmaajo beeniyay in shirka garoobe uu fashil ku soo dhamaaday loona baahneen buu yiri in wax uun la sheego maxkamadda ciidamada qalabka sidana maanta waxay xukun dilaa ku riday askari ka tirsan booliska Soomaaliya kaas oo dhowaan ku dilay magaalada Muqdisho wade moota bajaaja horyaheenna Yunis Duran Cali warkaana hayno faahfaahiyo maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybtida darajada koowaad ayaa maanta xukun dilaa ku riday askari ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya horeyna Muqdisho ugu dilay darawal ka xeynayay moota bajaaj isagoona dhaawac u geystay mid ka mid ah dadka shacabka ah ay ku ganacsaday isgooyska tarabuunka askariga maanta maxkamadda xukunka ku riday ayaa lagu magacaabaa dable boolis Cali Maxamuud Axmed bisha aan ku gudub jirno eemiga 8-deeda ayuu bar kontrool ku taala degmada Hodan gaar ahaan isgooyska tarabuunka waxa uu ku dilay wiil darawal bajaaj la ahaa laguna magacaabaa Cabdirsaaq Yusuf Guure sidoo kale waxa uu dhaawacay askarigan Cali Xaashim Taano ka mid ah dadka ku ganacsada hareeraha isgooyska tarabuunka dhaawacdayna xabad ka soo baxday marxuumka dhintay 18-ka bisha aan ku gudub jirnaayay heed markii maxkamadda ciidamada qalabka sida ay soo gabagabeysay dhageysiga eedaha loo haystay askarigan maanta maxkamadda ciidamada ay ku riday xukunka dilka ah ee maanta maxkamadda ciidamada ku riday askarigan waxaa ku dhawaaqay gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida gaashaan la sare Xasan Cali Nuur Shuute ayaa sidoo kale ku dhawaaqay in xukunka lagu riday askariga uu ka qaadan karo raacfaan bismillaah maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay ku dhawaaqaysaa xukunka dacwad ciqaabeedkii loo heystay eedaysane deble police 520262 Cali Maxamuud Axmed 26 jir ah ina Maryan Xaash ku dhashay Kismaayo ka tirsan saldhigga booliska wadajir kaas oo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyay dambiga ah dil bareer ah iyo dhaawac isagoo si bareer ah u dilay marxuum Cabdirazaaq Yuusuf Guure oo ahaa wade mooto bajaaj isla markaana dhaawac u geystay dhibane Cali Xaashim Mataan markay aragtay maxkamaddu cadeymaha dambi muujinta oo ay ka mid ahaayeen cadeymaha laga qoray maraga iyo dhibanaha dhaawaca ah qiraalka laga qoray eedaysanaha warqada cadeynta dhimashada iyo sawirada marxuumka mootadii uu wadaha ka ahaa marxuumka qoragii uu dilka ku geystay eedaysanaha oo noociisu ahaa AK 103 number eber 8 sidaa darteed maxkamadda waxaa u cadaatay in eedaysane deble police 520262 Cali Maxamuud Axmed uu yahay dambiile galay dambiyada lagu soo oogay waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Cabdirazaaq Yuusuf Guure cidii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan raacfaan waa askargii ugu horeeyay ku eedaysan inuu dilo darawal mooto bajaaj ah iyadoo magaalada caasimadda ah Muqdisho ay tiro dhowr jeer ay ka dhaceen dilalka askarta u geysanaya dhalinta ka haysa mootada 3 lugaaliida ah ee bajaajta 17-da bishan ayay ahayd markii xilli ay dhaweyd salaadii subax askari ka tirsan booliska Soomaaliya uu dil degmada Hodan gaar ahaan daarta Saybiyaan ugu geystay darawal ka xeynaya mooto bajaaj xilligaasna isbitaal u waday siday sheegeen ehelka wiilka gabar fool ahayd balse uu dilay askari ka tirsan ciidanka booliska iskagana baxsaday goobtii uu dilka ka geystay
dawladda UK ayaa sheegtay in $8 million ay uga qayb qaadanayso kaalmada Soomaaliya ee lagu taageerayo dadka ay abaartu saameysay. Lacagtaas ayaa UK waxa ay ugu talagashay in lagu bixiyo cunnada, nafaqada, biyaha nadiifka ah, caafimaadka aasaasiga iyo talaalka xoolaha. Taageero dheeri ah ayaa muhiim ah in la yareeyo saameynta abaarta ee xilligan. Kumanaan qoys ayaana kasoo kabsan dhibkii gaaray abaartii 2017-kii waxayna hadda wajahayaan abaar kale oo laga cabsi qabo inay ka daran tahay middii ay 2 sano ka hor soo mareen. Labo xilli roobaad oo guuldareystay iyo cimilada oo xumaaday ayaa keenay in hoos u dhac weyn uu ku yimaado dalaggii dalka kasoo go'i jiray. Xafiiska Qaramada Midoobay ee isku xirka arrimaha gargaarka ayaa ku qiyaasay dadka Soomaaliyeed ee hadda u baahan gargaarka 5.4 million oo ruux oo ugu yaraan 2.2 million oo ka mid ah aysan raashin heli karin. 20-kii bishan ayaa hay-adaha gargaarka Soomaaliya ka shaqeeya waxa ay sheegeen in loo baahan yahay $71 million si dadka badan ama dad badan loo gargaaro. Isla bishan May, wasaaradda gargaarka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in abaar ka daran tii sanadihii hore ay dalka kusoo wajahan tahay. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajana wuxuu ku sugan yahay waddanka Koonfur Afrika. Soomaalida ku nool waddankaasna diyaar garow ayay ugu jiraan sidii ay la kulmi lahaayeen. Wariyaha Sharmaaka Nuur ayaa warkaan inoo soo diray. Diyaar garow aad u weyn ayaa iminka waxaa ka socda magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika, kaasoo jaaliyada Soomaaliyeed ay ugu diyaar garoobayaan la kulanka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, kaasoo caawa ka dhici doona magaalada Johannesburg. Soomaali badan ayaa aad u xiiseynaysa la kulanka madaxweynaha, iyagoo doonaya inay kala hadlaan madaxweynaha dhibaatooyinka loo geysto dadka Soomaaliyeed ku dhaqana dalka Koonfur Afrika. Soomaali badan ayaa ku sii qulqulaysa magaalada Johannesburg, kaasoo isaga imaanayaan gobollada kala duwan ee dalka Koonfur Afrika. Haddaba waa kuwan Soomaalida u deergaroobaysa la kulanka madaxweynaha ee caawa. Waxaa maanta u deergaroobaynaa la kulanka madaxweynaha caawa dhici doono dhammaan laiska yimid gobollada dalka. Anagoo Koonfur Soomaalida Koonfur Afrika dhammaan waxaan rabnaa qodobo dhowr inaan kala hadlno siiba dhibaatada weyn inagu haysaan dadka South Africanka inuu nagala hadlo, maadaama ay tahay fursad qaaliya oo madaxweyne inay joogo oo ninka keliya si toosa dhibaatada inagu sheegi karo, na abaari karo, nana mateli karo. Falaada weyn inoo tahay inuu maanta madaxweyne noo imaado na u sheegan dhibaatada inaan na soo dhoweyno waddankan aan ka wareysa xaaladiisa. Marka waa mahadsan tihiin dhammaan. Marka waxaa rajeyna inshaallah inuu madaxweyne codsiga inaan aqbalo naga gudbi doono dhibaatadan aan ka bixi. Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Anigoo ah Sayid Xirsi Igaal, kana mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Koonfur Afrika, gaar ahaan Johannesburg, waxaan soo dhaweyneynaa madaxweyne. Si kastaba ahaatee, madaxweyne Farmaajo ayaa la qorshooyay inuu halkan ku sii nagaado 2 maalmood kadibna uu dib ugu noqdo magaalada Muqdisho. Sharmaake Nuur, UK, Kenen, South Africa. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa magaalada Gaalkacyo waxa uu ka wadaa qorshe lagu kordhinayo ciidanka isku dhafka ah ee ka howlgala magaaladaas. Cumar Maxamed Soomani ayaa ka waramaya. Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani oo isaga iyo xubno wafdi uu hogaaminayo ku sugan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa wada qorshayaal ballaaran oo uu ku doonayo sidii loo kordhin lahaa tirada ciidamada maamulka Puntland ee ku sugan magaalada Gaalkacyo. Madaxweyne Dani ayaa 24-kii saac ee lasoo dhaafay madaxtooyada magaalada Gaalkacyo waxa uu kulamo kula qaadanayay saraakiisha ciidamada amniga maamulka Puntland, iyadoo kulankaasi ay qayb ka ahaayeen saraakiil ka socotay maamulka Galmudug oo kulanka ka qaybgelaya, iyagoo inta badan kulanka looga hadlayay sidii loo xaqiijin lahaa amniga magaalada Gaalkacyo. Saraakiisha ka qaybgelaysa kulanka ayaa madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani waxa uu u sheegay in tallaabada ballaaran ee la doonayo sidii loogu xaqiijin lahaa amniga magaalada Boosaaso ay tahay in laysku dhafo ciidamada Puntland iyo Galmudug si ay hal mar uga wada qayb qaataan sugidda amniga magaalada Gaalkacyo. Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii dhowaan madaxweyne Axmed Ducaale Geeli Xaaf uu waqooyiga magaalada Gaalkacyo madaxtooyada ku taalla uu kula kulmay madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani isaga iyo xubno wafdi ka tirsan maamulka Puntland, waxaana sidoo kale kulankaasi qayb ka ahaa isku dhafka ciidamada maamulada Puntland iyo Somaliland, waxaana taasi ay qayb ka tahay kulamo mas-uuliyiinta maamulada Puntland iyo Galmudug ay ku doonayeen sidii saraakiisha labada dhinac ay uga dhaadhicin lahaayeen inay wada shaqeeyaan labada ciidan, maadaama xaaladda magaalada Gaalkacyo ay xiliyada qaarkood ka dhacaan falal ammaanka lagu waxyeelaynayo. aan ku soo laabanna markana magaalada Muqdisho. Tartanka dugsiyada sare ee ka baxa idaacadda kulmiye magaalada Muqdisho maalin kasta inta lagu guda jiro bisha barakeysan Ramadaan ayaa markan waxaa maanta ku tartamaya iskuulladii ugu tirada badnaa tan iyo markii
tartankan uu bilowday bilowgii bishan Ramadaan. Wariyaheena Cali Cilmi Salaad ayaa noo faahfaahiyay warkan. Tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir bisha Ramadaan ee idaacadda kulmiye ayaa soo gaaray meel xisa badan. Tartankan oo ah mid aad u adag marka loo eego sanadadii hore ayaa waxaa taabaglashay Jaamacadda Salaam ee magaalada Muqdisho. Tartankan oo ah mid maanta ka duwan maalmihii hore ayaa waxaa qorshuhu yahay inuu qabsoomo laba kulan oo mid ka mid ah uu soo ilaaday, halka kan kalena lagu balansan yahay labada duurnimo ama 8 saac. Kulankii hore ayaa waxaa ku tartamay iskuulada kale ah Daaru Najax iyo Albayaan, ayaa waxay guusha raacday dugsiga Albayaan sida uu ku dhawaaqayo Maxamed Cali Maxamed. Maanta waxaa halkani ku tartamay dugsiga kale Daaru Najax iyo dugsiga kale ee Albayaan. Haddii aan soo gudbiyo natiijada ay la yimaadeen, dugsiga Daaru Najax haddii aan ku hormaro 8 su'aal ayay xaq u lahaayeen waa la weydiiyey, mid ka mid ah ayay si sax kaga jawaabay, midka faa'iideysina waa ay ka jawaab celisheen. Sidaa darteed 3 dhibcood ayay la yimaadeen barnaamijka intuu socday Daaru Najax. Dhanka kale dugsiga Albayaan iyaguna sidoo kale 8 su'aal ayaan weydiinay, laba ka mid ah ayay si sax kaga jawaabeen, 3 ka faa'iideysina waa ay ka jawaab celisheen. Sidaa darteed dugsiga Albayaan waxa uu la yimid dhibco dhan 7. Mar kale haddii aan ku celisho dugsiga Daaru Najax waa 3 dhibcood, dugsiga kale Albayaan waa 7. Waxaana wareega xiga ugu gudbaya dugsiga lagu magacaabo Albayaan. Haddii aan si raacsado biri halkan waxaa ku tartami doona dugsiga kale Sooyaal iyo dugsiga kale ee Al Anwar. Maanta 8 saac duhurradii waxaa sidoo kale halkan ku tartami doona, oo hore aan u sheegnay inay halkan imaadaan waqti hore oo ay ku tartamaan dugsiga kale Daarul Qudus iyo dugsiga kale lagu magacaabo Al Nashaad. Tartankan ayaa ka mid ah kuwa dhowr ah oo ay idaacadda kulmiye qabato bisha Ramadaan ee sanad kasta, waxaana ujeedka maamulka shabakada KNN ku sheegeen kor u qaadista isdhexgalka bulshada iyo aqoonta dadka danta yar ee ku nool magaalada Baladweyn ee gobolka Hiiraan. Ayaa dalbaday in laga taageero ciidsiinta caruurtooda. Ismaan Aadan Caraysa ayaa Baladweyne ka soo waramay. Qaar ka mid ah qoysaska danyarta ee ku jira cilada Alla Suga ee ku taala caafada Howlwadaag ee magaalada Baladweyne ayaa ka cabanaya xaalad nolol xumo iyo dharka caruurta oo ay ku yidhiisan lahaayeen xilligan aysan awoodin, maadaama caruur fara badan ay ku jiraan kaamkani ayaa waxay walaac badan ka muujinayaan halka ay ka heli lahaayeen dharka caruurtooda. Waa kuwan qaar ka mid ah qoyska danyarta ee ku jira xerada Alla Suga ee la hadlay warbaahinta kulmiye xafiiska ay ku leedahay magaalada Baladweyne. Waxaan dagalnahay kaamka Alla Suga, waxaan u baahanahay ilmaha dad idnoo ma haystaan, annaga dad idma haysano, intaa saaranna in xaalada caawi iyo wixii kale nolo awoodo nolo siin karo u baahannahay. Xusnu caajala xaalada aad iyo aad waxaan aad ay ilmaha ugu day ay ugu rafaadsan yihiin in barki ii laga taakuleeyo in kabaha sida qarka sida cuntada ii nuwaaro goo kaleento dadaloo kaleento haddii loo heli karo cid kasta oo heli karto. Laakiin ma haystaan dayactir kale, ma haystaan waxay ku yidhaysaan, ma haystaan waxay maanta ay ilmahooda kaysaan, ma haystaan kab, ma haystaan karin, ma haystaan hay-adaha samafalka maamulka gobolka Hiiraan wax garabka dhammaan. Waxaa loogu baahanya in dadka inda u yeeshaan qaradaas inay ilgaaraan u fiiriyaan umud 500 oo qootaa ku jirto. Taas ayaan caddaynayaa maadaama aniga amay horjoogihii xerada Alla Suga xaalad kastana aan ka warramo xeradaas ama qoxootiyaasha kala caataa maanta ee diriskaygoo kale xugtood aan u hayo. Caybashada qoysaskani ayaa imaanaysa xilli diyaar garowga ciidda si weyn looga dareemayo goobaha ganacsiga ee magaalada Baladweyne, iyadoo ay jiraan qoysas danyar ah ee caruurtooda aan u awoodin inay dhar u iibiyaan si ay ula wadaagaan farxadda caruurta saagooda ee ku dhaqan magaalada Baladweyn. Ismaan Aadan Carays, warbaahinta kulmiye Baladweyne. Ismaan, waa mahadsan tahay halkaa dhegeystayaal warkaasi kala socotaana waa radio kulmiye xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Ugu yaraan 19 arday ayaa ku dhimatay dab qabsaday iskuulkii ay dhiganayeen Hindiya, sida ay saraakiisha dowladdu sheegeen. Ardaydu ayaa la arkayay iyagoo ka soo boodaya dhismo ku yaala magaalada dhacda galbeedka Hindiya ee Surat, iyadoo qiic madowna uu daaqadda ka baxayo. Inta badan dhibanayaashu waxay ahaayeen 12 jirro dhiganayay xarunta gubatay. Waxaa dabka sababay ilaa hadda lama ogaan, laakiin mas-uuliyiinta magaalada ayaa sheegay in dabka uu ku faafay dhammaan fasalada iskuulka sababta waxaa uuna ku faafi sida mas-uuliyiintu ay sheegeen saqafka ay saarnaayeen ardayda iskuulka ay dhiganayeen. Ugu dambeyntiina, tartanka loogu jiro hoggaanka xiga ee xisbiga maxaafidka ah ee waddanka Britain ee Conservative-ka la yiraahdo ayaa bilowday kadib markii haweeneyda Theresa May la yiraahdo ay sheegtay inay ka dhigayso xilka ra-iisul wasaarenimada iyo kan hoggaanka xisbiga bisha soo socota ee Juun.
xogayaha caafimaadka ee dalka Britain Matt Hancock ayaa noqday kii shanaad ee ku biiray tartanka, waxaana warbaahinta u sheegay in ka bixitaanka midowga Yurub uu yahay yool xasaasi ah. Theresa Mayna looga baahnaa inay daacad ka ahaato sinaanta labada dhinac si loo helo buuri heshiis baarlamaanku ogolaado. Tartanka hoggaankan loogu jiro ayaa go'aamin doona cidda noqonaysa ra-iisul wasaaraha xiga ee Britain. Dabayaaqada bisha Julaay ayaa la rajaynayaa in xisbiga Conservativeku uu doorto hoggaanka, kaas oo noqon doona ra-iisul wasaaraha dalka. Ra-iisul wasaare Theresa May ayaa jimcihii ku dhawaaqday inay iska casili doonto xisbiga hoggaankiisa 7 bisha soo socota ee Juun, laakiinse ay ra-iisul wasaarenimada sii hayn doonto inta tartanka hoggaanku dhacayo. Shan musharax ayaa ilaa iyo haatan xaqiijiyay inay u tartamayaan xilalkan ama xilkan, waxaana kaliyihiin xogayaha arrimaha dibadda ee Britain Jeremy Hunt, xogayaha horumarinta caalamiga ah Roy Swatter, iyo xogayaha caafimaadka Matt Hancock. Waxaa sidoo kale ku jira wasiirka hore ee arrimaha dibadda Boris Johnson, wasiirka hore ee shaqada iyo howlaha iyo howlgalka Ether McVey, iyo xubno kale. Guud ahaan war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo duurkan raadiyo kulmihii Muqdisho aad kala socoteenna qiyaari waa naga intaa cadiyo warkeen u dhaafay radio kulmihii.com.